hay'adda wadaniga ah fayoka ayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaa ku wareejisay 30 dugsi oo hay'addaasi ay ka hirgelisay 2 sano u dambeeyay degmooyinka Laasqoray, Mayr iyo Xiis. Munaasabadii lagu wareejinayay dugsiyadan ay hay'addaasi dhistay oo ka qabsantay dugsiga Ceel Dhaliil ee duuleedka Waqooyi ee magaalada Ceer Gaabana waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga, xildhibaano, madaxda hay'adda Hafayoko, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda UNICEF iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda Hafayoko ee gobolka Sanaaga, Xasan Axmed Xayir, iyo agaasimaha fulinta ee hay'addaasi Cabdulaahi Maxamuud Xasan. Xafladda quruxda badan ee aynu ku wareejinayno iskuullo ay dhistay hay'adda Hafayoko, daba tirada kala tirada fasalada la dhisay waxay ka kooban yihiin 67 fasal oo laga kala dhisay 30 tuulo ama 30 iskuul oo ku kala yaala 30 tuulo oo ka tirsan degmada Laasqoray, degmada Mayr iyo degmada Xiis. Dhismayaashani waxaa loo yaqaanaa temporary learning space, ilaashadaan in deegaanku waxa weeyaan ay ka ilaaliyaan wixii waxyeelaya. Waxaanuna ugu talagalay maanta inaannu halkan kaga waranno mashruuc uu agaasimuhu idiin sheegay oo la yiraahdo Educate a Child oo 2 sannadood ee u dambeysayba aynu halkan aanu ka wadnay gobolka Sanaa, siiba 3 degmo ee Xiis, Mayr iyo Laasqoray. Ilmaha ayaa mashruucu magaciisa la yiraahdo. Mashruuca waxaa loo taga inay faa'iidaystaan 30 iskuul oo ku yaala 3 deg oo weliba 3 degmo ay sii kala yihiin dhulka xeebaha iyo gobolada ku sii jeeda, dhulkaas oo loo yaqaano dhulka ay tahay in la gaadho. Si haddaba tayada iyo heerka waxbarashada aqoonta heer deegaanada kor loo soo qaado ayaa mashruuca Ilaahay baa ku mahadleh la suurtageliyay inuu ka shaqeeyo deegaanadaas. Ka jiraan dhirta hoostooda ayaa wax loogu dhigi jiray oo dhagxaan iyo ayay ku fadhiisan jireen. Maanta waxaanu ka suurtagelinay iskuul walba iyo klaas walba waxaanu dhigaynaa furniture-ka maanta aragtay ardaydu ku fadhido. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay xildhibaan Jaamac Jibriil, xildhibaan Caydiid Faarax, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi, mayirka degmada Mayr Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh, iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adda UNICEF ee maalgelisay mashruucani, kuwaasi oo hay'adda Hafayoko ku ammaanay dhismayaashan ay ka fulisay deegaamadaasi. Waxaani waa mashruuc hay'adda UNICEF ay maalgelinaysay oo iminka ka socda 3 gobol: Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Waxaa hawsha ka wada Hafayoko waxaa ugu talagalay xeeb goobihii qaboba waxaa loo dhisay Jingad ama Plainwood, goobihii kulula waxaa loo dhisay Sarab ama waxyaabahan local materials kala yiraahdo. Dibadan waxaanu soo dhoweyneynaa hay'adda UNICEF iyo Hafayoko oo iska kaashaday mashruucan. Waxa weeye waa dhismihii noogu horreeyey deegaanka Ceel Dhaliile, nasiib wanaag iyaga u yeeshay nasiib. Cilina hay'adda UNICEF ee maalgelisay iyo Hafayoko oo barnaamijkan fulisay, waxaanu ka midnahay deegaanada ay aadka ula shaqaysay. Waxaanu caddaynaynaa inay tahay howl wadeenada dad hawlkar ah oo hawshii loogu talagalay siday ahayd uga soo baxay. Dhismayaasha si loogu gudbo dhismayaashii waa in la helaa aday joogta meesha. Jiingadana waynu ka baxaynaa hadii Ilaahay garto. Waxaynu u baxaynaa daar hadii Ilaahay yiraahdo. Waxaynu ka baxaynaa carshaanta. Waxaynu tegaynaa daaraa laynoo dhisayay. Dhulkana aynu ilaashan, ardadana aynu meesha keeno. Intaasi waa intaas. Waxaan kaloo halkan aan uga soo maqayaa hay'adda UNICEF oo aad macallimiinta gurnaysa ee dhismayaasha ka qayb qaatay iyo Hafayoko fulisay. Fayoro, in badan baan arkayay doo waxlaawaliyo nimanka maxay qabtaan meelahaas umay walwareegaan. Shaw nimanku 30 iskuul bay dhisayaan oo xeebahay ka dhisaya oo maxay ahay toy. Waanu tagnay dhulkay dhiseen ilaa Laasqoray, ilaa haddii kuraya anigu shalcawbaatay kamuday xaggaa maan tegin kullada ay dhiseen waanu aragnay. Waa dhul baahnaa, waa dhul aan weligeed waxba laga dhisin. Cabdiraxmaan Axmed.